إلى قرق سيو إن صدقوا أصحاب تيتو كي صدقوا هرت سعيدة كهذا مقضي مركاكو أركي إن فيديو جالس because كبر قصة الصوماليات وكذا مقنعة واحد ولا عشرة اللي قصة أيضا بيرو كل عكرت هذين كذا مقنع لكن أقولكم ملهين قارت نسكين هالرئيسي برشلونة بلورت أصحاب برشة عاوز سكوك هالرئيسي أنا تلوي سكوك سارين سكوك صارين يس أنا بس فيديو قاعد عارفين قبل لقط على وسق هذا كاميرا إلا يبرر إلا أنت ندمو هندن دين إلا إلا وجهي كذا أنت زرعك خطانا وتصير لكن عيبت هذا إلى أمريكيس أو إحنا دلوقتي سكودنا هديك الوقت كالفورمولا كاسم تلبس ولا دوب لها لكن لما جرى واقعونين فيديو بس أبان تستة فيديو بس اللي قدوا ذن بدي ويجورن حمان من كل جورن سيونا يوكل شفتها كل تجني كيسكو كايد ميس أنا حقدت ومقي وحمان أنا كمان دحين واحد كيف أنا ولد أحد أنا كمان دحين كان نيجي خشية دايتول هذا ناكل شيء جاي وعلي شرقالي لو كان لو ده على فيديو كلا دوبني صوص استرتي ذا وحوالي لما فيديو كلا دوبني marka adiga video codad ma laha anani maqashiinayna qalqaalna waa ka arki doontiin keygana waa ka arki doontiin because intaasna idinka idin qancino walaasheena ay wixii runta Soomaalida wali shaqaalay gawar oo ana sirtikoodii isu sheegtay mar labaadna ku leeyahay qofka sirtikoodii isu sheegay in video laga hadlo adoo qaaban ku soo sheegtay isu sheegtay baanu sheegay la alla wax uu sameynayso ana intaas man ka hayay u sheegay ani man hayn ma cabsinin ilaa cabsi walaay qof aadam ma ka baqay ilaa ka cabsanahay ilaa intii now aan ku loo taaganahay waxaan sameeynay gadaal dadka codkan wax ku soo dirtay maamada oo meeshas ayada ah mostly marka ayada waan xanuunkii heysay waa madax xanuunsan oo ka soo baxay iyo soo baxday ku jiray war gabdhahan ayaga waan heshiisiin laakiin maadaama ay socdo waxaan dhahay iskala qayb ku soo lagu darso jannada saddex waa ay ku daran si iyo xabasooda soo okay انت ساعدك ku xirina ku dhahdo okay maamada waa hooyo waxaad leedahay adiga hooyada ku dhashay maaha hooyada dhashay maaha laakiin soo dii qof weyn oo ani si discipline kaliya waxa way qof qofku ka weyn yahay inaa xushmayso okay alaabti waad qaaday guriga tagtay subaxdii ma maalinka aydeed oo habeenka wada on biri ku dhaay biridii wana awoodi waayay way ii suurtagali weysay inaan aado sax waxyaabo markaas jiraan awgeed waan iska nagaaday maalinka ku xigtaan aaday ساعة مقري مريتاي ممكن وحيك صرفنا يا قبل درع الوقت الدلاعيات ودى فيديو اسوق لي مو انا قاعد سميسي واميا ايش عبيس اسوق لي اوكي وانا ما سميسي واميا انه طلع على حمال وفافنا يعني انت قفك مركا ويليسد اتليست عودك سو صار ميشه هاد فيديو أنا يوتيوبر بدون أصنع أنا وجدنا النمبر كله هنا like أدنى هذين نقطة الدرس هذا نقطة لكن أدي قاعد أبو قروح الكويس كله وده أنا أدي النمبر كله ما هي سنة إيمان الصوبعين وحتى استيل وكده بتجلا هذا رسم قصة عداته سان أبو ثاني مجيء مركب كواد عدنا أنت قبل ما قفك بني عدن كير نالك كوهر فيديو وهي أيضا فيديو كمان كلنا تأذي وريادين أنا قصي جديد النيرو أنا النيرو بنجو تندشة وريادين دونا تنكرم أحيانا وهيل دونا أبو لعبت على سوى نفس كوش كاسو حيرنا ناكو جينا مشينا الجوعان سمان أنا رتي فيديو لكن الحمد لله رجعك هو لكن أنا فوز قال ما شاء الله قال لك أنا سو شيء عادي ده قال أنا وظفرنا أولي أنا سوق الفيديو هالمرة وضع علينا arintaas ayaa argagax ku abuurtay dad fara badan oo Soomaaliyeed oo daawaday muuqaalkaasi isla markiina waxa warar soo baxay sheegay in falkaasi argagax leh ay ka dambeeyeen fanaanada Rasmireys iyo sidoo kale gabadha caanka ah ee Natasha Cabdi balse ugu dambeyntii way ka hadleen arintaas oo waxa ay sheegeen in ay arintaasi raaligelin buuxda ka bixinayaan isla markaasna ay ka dambeeyeen wararkaasna si khaldan ugu faafeen baraha bulshada Rasmireys iyo Natasha Cabdi oo ah laba qof oo caan ka ah social media ayaa loo soo ariyay eedda ah in ay ka dambeeyeen dilka gabadhaasi lagu jirdilay magaalada caasimadda u ah wadanka Kenya ee Nairobi balse ugu dambeyntii muuqaalo ay soo duubeen ay ku sheegeen in arintaasi aysan ka dambeyn isla markaasna ay tahay war been abuur oo baraha bulshada si khaldan ugu faafay waan arki doonaa wixii ka soo kordha waxaan sugaynaa jawaabta gabadhaasi ka soo bixin doonto falkan argagax leh ee loo geystay isla markaana ay ka warbixin doonto jirdilkii xumaa ee loo geystay waxaan idin soo gudbin doonaa daawadayaal muuqaalka xigan
kasoo dhigi doonaa gabadhaas oo si rasmi uga hadashay dhibaatada soo gaartay iyo sidoo kale cidda ka dambeysay ayadoo sharaxaysa isla markaasna magac dhabaysa balse hadda muuqaalkan waxaan idinkaga soo diyaarinay Rasmirays iyo Natasha Cabdi oo si rasmi ah u beeniyay arrintaasi sheegayna inaysan wax lagu ku lahayn isla markaana warkaas uu si khaldan baraha bulshada ugu faafay isla markaana ayaga wax shuqul aysan ku lahayn dilka loo geystay gabadhaas masaakiinta ay sida arxandarada ah u dileen gabdhaha qolka ku soo xirtay isla markaana sida xun u jirdilay heer ay gaarsiin xataa timaheedii inay ka rifaan isla markaasna ay gabadhii xanuuno fara badan uu ku dhaco isla markaana ay noqoto gabar barlaatiya oo kooma gashay Natasha Cabdi iyo sidoo kale Rasmirays warkan lagu xaminaya ayaa ugu dambeyntii beeniyay waan arki doonaa wixii ka soo kordha muuqaalkaasi balse waxaan si naxariis leh idinkaga codsanayaa inaad muuqaalkan la gareysaan sidoo kalena sii share gareysaan oo asxaabtiin la wadaagtaan kanaalkan aad subscribe dhahdaan si idinkugu soo dhacaan muuqaalada ugu horeeyaan bartan soo gelino sii share gareeyo muuqaalka la wadaaga asxaabtiina mahadsanidin ugu dambeyntii fanaanada Rasmirays iyo gabadha caanka ka TikTok ee Natasha Cabdi ayaa ka hadlay wararkii 24 saac ugu dambeeyay baraha bulshada ee haystay ee sheegayay inay ka dambeeyeen dilka loo geystay gabar ku nool magaalada caasimadda ah wadanka Kenya Nairobi taasoo intii qol lagu soo xirtay si xun loogu jirdilay muuqaal baraha bulshada lagu faafiyay ayaa dad fara badan waxa ay u qaateen cod kamid ah codadka gabadhaasi lagu amray in lagu jirdilo inuu ahaa codka fanaanada Rasmirays sida wararka baraha bulshada ku faafiyay sheegayeen guriga gabadhaasi lagu jirdilay inuu ahaa guriga ay degan tahay gabadha Natasha Cabdi ee la dhaho ee social media caanka ka ah haddaba ugu dambeyntii fariimo iyo sidoo kale jawaab degdeg ah ay ka soo bixiyeen labadaas hablood ee magac iyo maamuuska ku dhaxleh bulshada Soomaaliyeed Rasmirays ayaa si rasmi ah u beenisay in arrintaasi ka dambeysay sheegtayna inaysan wax war ah aysan ka hayn arrintaasi isla markaana uu yahay warkaasi war si rasmi ah looga been abuurtay aysan waxba ka ogeen sidoo kale Natasha Cabdi ayaa ka hadashay waxa ay sheegtay inay wararkaasi yihiin kuwa been abuur isla markaana si khaldan loogu faafiyay baraha bulshada ayna war waxba ka ogeen haddaba muuqaalkii hore baraha bulshada sida weyn u qabsaday ay sheegay in fanaanada Rasmirays ay ka dambeysay dilka gabadhaasi ayaa dad fara badan waxay u maleeyeen cod kamid ah codadka muuqaalka gabadha lagu jirdilay laga soo duubay inuu ahaa codka fanaanada Rasmirays ilaahay baa og laakiin fanaanada Rasmirays ugu dambeyntii way beenisay waxa ay sheegtay inaysan ayada ahayn isla markaasna warkaasi uu si khaldan baraha bulshada ugu faafay sidoo kale Natasha Cabdi ayaa ayadana sidoo kale sheegtay in aysan waxba ka ogeen arrintan isla markaana ay ku dhex aragtay social media aysan waxba ka ogeen haddaba waxaad la daawataan muuqaalka fanaanada Rasmirays ay ku sheegaysa arrintaasi sidoo kalena Natasha Cabdi ayadana ay kaga hadlaysa arrintaasi isku soo noqon doonaa haddaba sidaa daawateen Natasha Cabdi waxa ay sheegtay inaysan waxaan waxba ka ogeen isla markaasna aysan awood u lahayn in ay fiirsato ilxumadaas ama goobjoog ka ahaato waxayna sheegtay in arrintaasi aysan waxba ka ogeen bulshada Soomaaliyeedna ay u cadeynayso in arrintaas ay dad si khaldan u adeegsadeen haddaba sidoo kale fanaanada Rasmirays ayaa ayadana ka hadashay arrintaas oo waxa ay sheegtay in ay muuqaalkaasi ku baahay baraha bulshada ee lagu jirdilay gabadha codka fanaanada Rasmirays dad fara badan sida ay aaminsan yihiin uu ku dhex jiro aysan ayada ahayn isla markaasna uu warkaasi si khaldan baraha bulshada ugu faafay Rasmirays iyo Natasha Cabdi oo labadaba ka social media laba qof oo caan ka ah ayaa arrintaas niyad loo saaray isla markaana waxay dad fara badan oo social media